qoob caafimaado fiican baanu ka helnaa dhakhtarkii aan lacagtu nagaga baxayso waanu ka raysannay. Ma baanaan lahayn walaal xanaano, waxaan u tegi jirnay suuqa hoose iyo barcasheeq oo kale. Waxaan iga warantaa walaal, goobtan caafimaad maxay idiin soo kordhisiinta la dhisay? Wallaahi aad baan anagu ugu reynay haddaan darogodlanahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. nabadawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeennan waynu ku eegi doono maxay dowladda hoose ee berber ay ka qabatay adeegyada ay bulshadu u baahan tahay ee ay ugu mudan yihiin caafimaadka iyo waxbarashadu. dowladda hoose ee berber oo ah dowladda hoose ee keliya ee maamuldaadejinta ku samaysay adeegyada ay bulshadu tabayso ayaa waxa aynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeennan qeybta caafimaadka iyo waxyaabihii ay ka qabatay sanadkan aynu ku guda jirno ee 2018. goobo kala duwan oo caafimaad oo ay qaarkood la tallaabsanayaan cisbitaalada ayay ka hirgelisay dowladda hoose ee berberi qaar ka mid a xaafadaha magaalada iyo sidoo kale degmooyin hoos yimaada degmada berbera oo ay ka mid yihiin deegaanada laaleys iyo daragodle. goobahan caafimaad ayaa waxa ay yihiin kuwo ay si toosa gacanta ugu hayso shaqaale ilaa dawo iyo guud ahaanba xaaladda goobahaasi dowladda hoose ee berbera kadib markii ay sanadadii ugu dambeeyey ee wasaaradda caafimaadka ee somaliland ay ka wada shaqeeyeen barnaamijyada la xidhiidha maamul daadejinta dhinaca caafimaadka iyo sidii dowladda hoose ay uga qayb qaadan lahayd adeegyadan oo ay bulshadu si weyn u tabaysay tan iyo waqtigii dalka lagu soo noqday. ku horeyno cisbitaalka magaalada berbera iyo waxyaabaha ay ka qabatay dowladda hoose ee berberi. qeybo cusub oo kala duwan oo uu ka mid yahay qolka lagu daryeelo meydka ayay kusoo kordhisay dowladda hoose, dib u habeyn iyo dib u dhis kala duwan ayay ka samaysay gudaha cisbitaalka. adeegyo kale oo dheeraada ayay ka qabataa goobtaasi sida uu inoo faahfaahinayo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka saaxil dr bashiir diiriye jaamac. adeega ugu weyn ee ka socda horta gobolka waa adeega la yidhaaho mashruuca xidhmooyinka aasaasiga ee caafimaadka ama ingiriisi lagu yaqaano EPHS baa loo yaqaanaa, essential package of health services. mashruucaas wuxuu ka kooban yahay dawo, dhisme, qalab, ambalaasiyo iyo mushahar ama gunno la siinaya shaqaalaha. mashruucaasoo had imikaa 6 sannadood soo shaqaynaya, imikana 5 dambe shaqaynaya 2020 ku eeg. mashruucaas adeegiisu had iyo jeer xarumaha dhammaan intaba waa la gaarsiiyaa, dawada waa la gaarsiiyaa, billa loo siiya, adeegyadii caafimaadku si wanaagsan bay ugu socdaan, hooyada dhallaanka iyo umushii iyo caruurtii la daryeelayay, ambalaasyadu si wanaagsan bay ugu shaqeeyaan. mashruucaasi waa mashruuc hana qaaday oo guul badan keenay, saaxilla wax badan maaragtay ay ku faanayso. waxaa kaloo mashruucaa raaca mashruuca maamul daadejinta dowladda hoosaan kula shaqeyno, mashruucaasoo isaguna waaxda ka yahay madax ka yahay cabdiladiif oo barbar fadhiya oo maamul daadejinta ka mid a oo ah madaxa caafimaadka ee degmada berbera. mashruucaasi waxaanu ka wada bilownaa dowladda hoose qorsheynta ilaa iyo maaragtay implementationka ama fulinta adeegyada. mashruucaasi wuxuu soo kordhiyey in dowladda hoose ay mashaariicdan JBLG-ga la yidhaahdo ay wax ka kabto, waxna ay dowladda hoose iyadu iskeed ay ku darsato adeegyada caafimaadka ee degmada ka jira. waxaa la dhisay goobooyin goobo caafimaad oo ay laaleys iyo daragodle iyo moosko iyo magaalo cadba ay ka mid tahay. waxaa qorshaysan
degmooyin kale ama degmada berbera meelo kale oo ka mid ah ayaa qorsheysan in dib loo dhiso. Waxaa qorsheysan in meelaha qaar dib loo eego ballaarintoodii kuwa degmada berbera. Waxaa la keenay xarun walba qalabkii ku filaa iyo dawadii ku filayd. Shaqaalihiina waanu magacawno, shaqaalihii waanu diyaarinay, shaqaaluhu way shaqeeyaan. Qayb ka mid a markaa jeebeljiga dhismaha haddii laga yimaado, dowladda hoose waxay si toosa u caawisay oo ay iyadu jeebka dowladda hoose ahaan ka bixiyaan moosko mushaharka shaqaalaha la siiyo, daragodle, laalays iyo dawada oo bilay u bixiyaan. Dee waa arrimahan had iyo jeer meel walba ka baahino oo kuna faano maamul ahaan, caafimaad ahaan, sidaan ula sula jaan qaadnay maamul daadejinta. Waxaa madax ka cabdiladiif, waxaa mas-uuliyadda had iyo jeer iyo kormeerkeeda iyo fulinteeda iyo dabagelkeedabale isaga annagu dushuman kala soconaa. Taasi waxay tilmaamaysaa inaan isla jaan qaadnay anigii dowladdii hoose nidaamkii magaca lahaa ee la maamul daadejinta ee qaranku uu dejiyey. Waana guul buu ku socdaa si aan u arkayno. Waxaa kaloo dowladda hoose u dheer in ay jeebadeeda ama iyo toos ugasay qolka meydka oo si wanaagsan loo dhisay, xanaanada jaamalaayo oo lagu kordhiyey dhismayaal dheeraada. Marka runtii hadii jeer wasiirka caafimaadkana uu nagu ammaanaa sida ay noola shaqayso, waxa uu aad iyo aad imikayna halagaga daydo berbera nidaamka maamul daadejinta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeegyada qabato waxaa ka mid ah waan ku umulnaa caruurtii waana loogu daweeyaa. Waxaan kaga raysanay adeegyadii aan meelaha kale u tegi jirnay iyo lacagtii naga bixi jirtay. Bilaash baan ugu umulnaa, bilaash baa dawooyinkana loogu siiyaa, caruurta waana loogu daaweeyaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Cid kastoo ka qayb qaatay hawsha xanaanada aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ma baanaan lahayn walaal xanaano, waxaan u tegi jirnay suuqa hoose iyo barcasheeqo kale. Laakiin imika alxamdulilah rabbil caalamiin meel aan tag aad iyo aad ba walaal loogu nimcaysto loogu reeyey. Ma fahantay, waxay ka bedeshay baahiyahii loo qabay ee meelaha fogfog loo tegi jiray ee hadday tagsi tahay aan raaci jirnay ee lacagtu naga bixi jirtay ee mararka qaar lacagtu dhakhtarada caruurta heer farmasiye aan u geysan jirnay, dhakhtarada aan ula tegi jirnay durdurugsan. Waxaan kun intii baanu ka raysanay walaal. Goob caafimaada fiican baanu ka helnaa. Dhakhtarkii aan lacagtu nagaga baxayso waanu ka raysanay. Dawooyin bilaasha, wixii aanu baahano dhan bilaasha, waxqabad bilaashaan ka helnaa. Faleenboo kale haddaanu baahano, dawooyinoo kale haddaanu baahano, wixiina aanu baahano dhan waan ka helnaa. Waan keenay caruur, wixii ay u baahan yihiin way siiyaan, kuwii wixii ay deeqo, kuwii ay awoodu ka dhimantaho kale, kuwii nafaqadoodu yartaho kale, waa la siiyaa wixii ay u baahan yihiin. Haddii intaasi aynu kaga nimaadno cusbitaalka magaalada Berbera, waqtigan waxaynu gudageli doonaa xanaanada xaafadda Moosko oo dowladda hoose ee Berbera ay hirgelisay. Goobtani waa dhismaha xarunta xanaanadaasi. Waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan oo ay ku jiraan waararka ay haweenku ku umulaan, kuwa la dhigo, qaybaha kala duwan ee dawooyinka lagu kaydiyo, iyo sidoo kale goob loogu adeego haweenka iyo caruurta soo booqanaya xaruntaasi. Goobtani waxay u shaqaysaa dad bulsho aada u fara badan oo waxay soo kordhisay adeegyo wanaagsan oo aada u muhiim ah oo dadka aagan degan aada ugu baahan yihiin. Xaafadan ay moos xanaanadan ku taallaa waa xaafad aada u ballaaran. Waxay u adeegtaa shan xaafadood iyo wixii kale ee soo raaca. Dadka xaafadan ku nool ma aagan ay ka fargarayso xanaanadani. Dadka ku nool waa dad aada u buura oo aada u jilicsan. Goobihii kale ee ay u tegayeen ama ay degaadi u raacayeen ama ay meelaha ay lacagta ka bixi aada ba uga raysteen. Adeegyadan bixinno waxaa ka mid ah, waxaan leenahay qaybtii caruurta under 5-kii oo adeegii nutritionka, caruurta meel nutritionka, adeegyadii kale bukaanka oo dhan, health education-kii oo maxay dhahday wacyigelintii caafimaad laga sameeyo. Waxaan leenahay OPD-gii ama qaybtii dadka waaweyneyd. Waxaan leenahay farmasiigii oo bixiya dawada uu bixiyaa ay tahay dawo aada u dhammaystiran, high quality ah.
markuu aan dawada naga kala go'in oo iyadana la seeno waxaan leenahay aan ANC baan leenahay halkii hooyada uur kala hayd oo iyadana la siiyo adeegii hooyada ay uur le u baahnayd waxaan leenahay delivery ama halkii dhalmada oo meel ah aad u haboon nadiif ah shaqaale qabrid joogo ay ka helaan adeegyadii ay u baahnaayeen dhan delivery ga lacag ama lagaga dhaliyo ay tahay bilaash xaruntaas oo ah xanuun ah ee xarun aad u heer sareysa dawada aanu helo waqtigeedan hela maxaa jiraa beeshinka iminka waxaanu furnay meeshan bishii toddobaad ee sanadkii 17kii ilaa iyo hadda beeshinkan u shaqeyna wax marayaa 9,745 qof oo hooyo dhalaan ama waxaanu sameynaa adeeg leerda outreach oo xaafadaha aanu ka dhex sameyno bishiiba waxaanu baxnaa 5 cisho oo aan ku soo wareegno inta akafa eriyadayada oo dhan ama dadkii iman kari waaya aan ugu tagno adeegii halkan laga heliyay mid la mid ah aan ku soo siino hadday tahay carruurta nafaqadarrada ahayd hadday dawadii oo nooc kastaba leh wacyigelintii tallaalkii nooc kasta aan ku sameyno waxaan maxaa jiraa halkan aada uga mahadcelinaya hay-adda dawladda hoose oo ah cidda halkan ka fargareysa ama dhistay ama mushaharkeeda iyo dawadeeda iyo serviceka oo dhan bixisa halkaas oo maamulka dawladda hoose maayirka iyo tiimkiisu ay yihiin dad aad noola shaqeeya dad aad noogu dhagan nugul wax alla wixii aanu baahanay ee aanu dalbano daqiiqadiiba nooga soo jawaabo sida ay tahay oo dawada waqtigeed on time ku keena mushaharka on time bay ku keenaan serviceka kale aan u baahanay xanuunta u baahan tahay waxay ku keenaan waqtigeeda si degan bay u keenaan aad ayaa aad baan ugu mahadcelinaynaa kulli waxaan marka koobaad mahadnaqaya Ilaahay labaad waxaan mahadnaqaya TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland qaybtiisa Berbera iyo wariye Muqtar Cabdiraxmaan Maxamuud oo runtii ugu soo booqday saaka xafiiska arrimaha bulshada warbixin yaro kooban hadii aan bixiyo kulli sida uu dhigayo xeerka maamul daadejinta ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland dawladda hoose ee degmada Berbera waxay ku talaabsatay waxyaalo badan oo horumarin ah oo ah adeeg bulshada inay gaarsiiso adeegyadii loogu talagalay inay bixiso iyadoo la raacayo habraaca maamul daadejinta runtii maanta xubtan waxaan bay ku koobnaan doontaa oo dhinaca caafimaadka oo runtii laga sameeyay maamul daadejin halkii ugu maaragtay ugu tayada badnayd ay dawladda hoose ee degmada Berbera ay ka sameysay muddadii ay joogeen golaha deegaanka hadda jooga oo hoggaanu yahay gudoomiye Cabdishakuur haddaan soo koobo ilaa hadda qaybta caafimaadka maamul daadejinta markaan ku soo ururiyo qaybta caafimaadka waxaa hirgalay waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin in la dhisay ilaa iyo hadda 3 xanaano oo runtii ay keentay baahida bulshada baahiyihii ay soo gudbiyeen bulshada goobaha ay ku nool yihiin oo ay ka mid tahay xanaano laga sameeyay Daragudle xanaano laga sameeyay magaalada Berbera qaybta xaafadda Moosko iyo xanaano laga sameeyay magaalada Laaleys ama tuulada Laaleys ee saddexda xanaano guud ahaan haday dhul tahay iyo haday tahay alaab salaala maxamed dhismaheedii haday tahay qalabaynteedii haday tahay daweyn daawooyinkii u baahnaayd haday tahay iyo shaqaalahaba haday tahay runtii intaba waxa ka fargareysay oo dabooshay dawladda hoose ee magaalada Berbera markaan gaar ugu soo noqdo xanaanada ku taala magaalada Berbera oo xanaanada Moosko ku dhex taala oo sidaan soo sheegay min bilow ilaa iyo heer ay soo gaadhay inay u shaqeyso bulshada runtii ay maal gelisay dawladda hoose oo ay hawsheeda oo dhan lahayd dhismaha iyo kor u qaadista iyo sidoo kale qalabaynta adeegyadan aynu hore u soo sheegnay ay dawladda hoose ee Berbera ay ka geysatay caafimaadka gobolka Saaxil haddii aynu intaasi kaga nimaadno waxaynu u booqoli doonaa qaar ka mid ah deegaanada goobaha caafimaad laga hirgeliyey ee ugu baahida badnaa degmooyinka hoos yimaada gobolka Saaxil. Deegaanka Daragudle waxa uu ka mid yahay deegaanada iyagu nasiibka u helay in laga dhiso goobahani.
daawada yaal halkan aanu soo gaarnay ama aan ku suganahay waa magaalada Deregodli oo ilaa 50 km dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Xibeedda Berbera waana goobaha dawladda hoose ee Berbera ay ka sameysay maamul daadejinta goobtan iga dambeysay waa xanaanada ay hirgelisay dawladda hoose ee Berbera ee lagu adeegi doono hooyada iyo dhallaanka goobtan maxay ka beddeshay magaaladan maxay u tartay maxay ka qabatay dhinaca caafimaadka iyo hooyada iyo dhallaankii u baahnaa goobtan caafimaad ee ay dawladda hoose ee Berbera ay hirgelisay muddadii ay dhisnayd arrimahaasi iyo arrimo kale oo badan waxaan wax ka weydiin doonaa dadka ku dhaqan magaalada iyo weliba goobtan dadka ay u adeegto welida wadayaal waxaan ku suganahay magaalada Deregodli hooyooyinka iyo dhallaanka ku dhaqan ayaanu bal weli wadnaa xaaladooda iseen wax uga ogaan lahayn iyo goobtan caafimaad waxay u tartay inantan imika aan dhinac fadhiyay waxa ka mid tahay hooyooyinka deegaankan sida weyn loogu adeego goobtan amaba uurleyda baahida weyn u qabay goobtan walaal magacaagada ku bilaabaya qadan cabdillaah cumar jaama qadan waxaad iga waranta walaal goobtan caafimaad maxay idiin soo kordhisinta la dhisay wallaahi aada baan anagu ugu reyn haddaan darogodlanahay si fiican wax walba waa noo qabteen dawooyinkii caruurtii si fiican baa lanoogu shaqeeya waanan taalka mushun baa naga dhiman intaan waxaan doonaynaa noogu kordhiyo dawladda hoose bal ka waran markii aanay goobta xanaanadan aanay lahayn dadku iyo hooyooyin maxay la kulmi jireen iyo dhallaanku tee iyagoo dhiig baxay oo dee laga soo qaaday xeebaha baabuurka loo dalbado abdaal laga sugo berber laga sugo qaar kuba dhinteenba ayaa jirtay laakiin imika dee gaadhigeyga iyo dhakhaatiirteed waa noo diyaar isbedel weyn maan ku haysana anagu mahad baan ugu naqaynaa ma garanaysaayey dee xanaanada noo soo korodhay waa wanaagsan tahay hadba wixii aan uga baahno dee waan ugu tagnaa waa ka soo qaadanna haddii ala bixuunkeeda leeyahay dee ilaahay mahadii weey waxaa inay noo korodho oo dee noo soo korodho wax talaala wax haddii ala bixuunkeeda wax mida wax haddii ala bixuunkeeda leeyahay dee wax noo kordhiya mid walba waa doonaynaa markaa dabadeedna imikana dee mahad ilaahay weeyo dee waa taa noo dhisanee dee naloo dhisayo dee waa shukriya mahad intaasuba magaalada iyo dadkii miyiga waxbay u tartay wax walba way u tartay qof walba bismillaahi raxmaan ilaahay mahad kolba dee gaadhigaa noo joogee naloo keenay ee halkaa taagan ayaa kolba wixii ma garanaysa kolba soo kordho dee lagu dhuftaa oo kolba lagu qaada halkii dee ma garanaysay u baahan yahay qofkaas iyo dee aanba berberaha noqotan ba hargeysan noqotee dee inbaa loo qaadaa la geeyaa markaa waxaanu ilaahay ka baryaynaa imikana inayno sidaa iyo si ka wacan dee oo faa'iida inay noogu soo korodho hooyadan aan berber taagana waxay ka mid tahay hooyooyinka ku dhaqan magaalada Deregodli ee gobolka Saaxil bal hooyo ka waran goobtan caafimaad ee laidiin hirgeliyey goobtan caafimaad ee noo hirgeliyey waxaa noo soo kordhisay wax fiican bay noo soo kordhisay maanu lahayn goob caafimaad maanu lahayn dumarkaygan jalasii sidaabay naftiba ka bixi jirtay ama ubadkayga yaryari yaa maay lahayn dee meel la geeyo in lanoo kordhiyo lanoo ballaadhiyo waan u baahannahay marka waan ka codsanaynaa in lanoo soo kordhiyo way noo tartay in badan bay noo tartay waxay noo tartay dadkiibaa kusoo hirtay miyiyaba magaalaba waa loo yimaadaa oo waa laga keenaa gaadhigii baanu helay dawadii baanu helay laakiin in lanoo kordhiyo iminka ayaan u baahannahay waad mahadsantahay annaga waa goobta Deregodli oo markii hore caafimaad aan lahayn oo iminka caafimaad leh ilmaha ayaga waxaan u geyn jirnay berbera farmasiga hadda jeer marka oofta habeenkii sadex nagaga dhacdo waxaan raadin jirnay gaadhi aanu shidaal ku shubanno iminkase waxaan ugeynay xanaanadayada waa naloo soo mudaa gaadhi baanu haysanaa alxamdulillah baanu ku jirnaa in naloo kordhiyana waan jecelahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu inaad iraday waa mahadsantihin aad iyo aadna waa u mahadsantihin inamadiina noo yimi xanaanadan aad leedihiin nooga warama aad iyo aad buu qorshaheedu u fiican yahay aad iyo aadna wuu wanaagsan yahay ilaahayna waan ugu mahadnaqaynaa ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa iyo dowladda soomaaliland siib ahaan ina cidin waayo kuwii hore badan saaxiibadii hore waxba kamaanaan arki jirin laakiin cabdiraxmaan cidin aad iyo aad cabdishukuun cidin aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waan u maadsan wallaahi dee halkan aad baa loogu fiican yahay insha allah waxaan halkan ugu hambalyeynaynaa cabdishakuur cidin abaal weyna waan u haynaa xanaanan uu noo dhisay meeshuna waa Deregodli waxaanan doonaynaa iminka uu dib inugu bilaabo saldhiga iyo layrhka
يوم حيها يتاين بيها يبعدن كي انت با ايان دوني نايمك انو دوبنا وصوا بلاوا وضياشي وحقارتكو حكيمة دي هندات كمرو والبترجمو وحيا باها كسوكر لدي جانك يوي حيو باها ينبا بالقوبتنا در نوغو ورني حالة دي دا ادو مقعوك بلاوا سلامت بعد دي دا وحانو لان قوبتنا عافماتك وحادي نوتفت ان هدي بيد مايو تووجين يهدي بيد مايو تدون اكسان او لخترها خي جاري وداي او سو اكسان او ودا ما حد إلهي بان نقول غينا دولة بربرة هوس عبد الشهور ما حد بان نقول غينا إن هدي بيد مايو ماشين ومال حب ومال هيك كذا هدي بيد مايو حب الله رم بيلا داي هدي بيد مايو حب تاه هجبور يوحيك الشيء عجم رودي هدي بيد مايو مرسنا دا هدي بيد مايو لول بالله رم أو قلب بيد نجح يا بس ودات أي باش الدكتور باش تقول للدكتور هذا بعد ما يقف كفوف الغاضة أما اللي حدا بكل من كذا أما يخو سقاول مو كبختين بالا سوق هذا كذي إما كتشسنا وهدي ما لقى سوق هذيو كاريو ذو عرنا ونوك هنا هذا بعد ما تقول على لا قاعدة هذا بعد ما يحنانا ده تقول لي سفي عام في عام بيروح نوقف ترتي واحد كم ده وياش تقول لي سیدا گذومی هوش هایی بغل خیبا بغل دولت دهسه وانو مهند نگینا ایلهای با مهندله و حقبت فیعن و آذیال فیعن ایه نوقبتین حویان اینترنگلی منی حویان و منسدی یومیشی لطیفی نیقف کبوخا سیدا گذومی این شایی میشن دگان که دو آذی آذ بو بلارینه آذی آذی آذ اینترنگل دوم بلارینه گفتن اینو چگونه مان تو حویان حنانه داد درگلی و حویان ادیگ عفماد حنانه دن درگلی لوقاب تا و حویان می آذو بدن و آن می بلشده و باهنید و آن یوهر گریسی و اما ایور دستی دولت دهسه بربره حدی آن و حیرکت هم تا ادیگ لوقاب تا هر کن و حکم می دا این لوگوش قیه هویدی یعروتا و حاو دیاره کاریگی باو دیاره و هر کنکتی نیالا این حدی لب احدا اما قف امول ایسا بربری لگیه اما این محنوسانی رو لگیه و آودیار و قاضی و حاودیار شقالیه و وشمن کیله و درول کیله و شقالیه عفمات کله و کلینر کیله مدت ایم که واحد فرند حنا ندارد مدت ایم که سنت کرده و حاویان ادیگ لو قبطانه و ادیگ آذو بدن آنو وسردهان و حناهای اگر سیمها عفمات که دکمه ده wasaaradahan ina shaqaalaha iyo kormeerka iyo sida shaqadu u soconaysaa anagu aan ku kontrolo ama aan ku kormeerno ayuu xil naga saaray yahay wixii baahiyada ay ama dawaa ama gunooyinka shaqaalaha la siinayo ama dayactirka gaariga iyo shidaalkiisana waxa masuulka dawladda hoose si fiican loo soo gaarsiiyaa bil walba halkani dawadayaal waxa yaala gaari loogu talagalay inuu adeego goobtan caafimaad waxaanay baabuurtan ay ka kooban yihiin la saddex baabuur oo lagu talagalay goobo kala duwan oo xanaanooyin ay dawladda hoose ee berbera ay imika horgelisay sanadkan ay ku jirnay 2018 kuwaas oo ay ka horgelisay deegaanada Daragudle Laalays iyo sidoo kale xaafada Mooska ee magaalada Berbera waana mashruuc bilow ah sida ay sheegeen maamulka dawladda hoose gaarigan waxa uu si degdeg ah u soo qaadaa goobaha dhow dhow lagu talagalay hooyada umulaysa iyo sidoo kale dadka ay waxyeelo gaadhay ee u baahan gargaarka degdegga wax weyn ay ka bedeshay magaaladan ee Daragudle dhinaca galbeed ee Berbera iyadoo laga duulayo ahmiyadda uu caafimaadku u leeyahay aadamaha ayaa dawladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadku markii ugu horeysay waxay si wada jir ah uga shaqeeyeen barnaamijkan lagu horumarinayo caafimaadka ee isugu jira dhinaca dhismaha daawooyinka iyo sidoo kale mushaharsiinta shaqaalaha kala duwan oo ka hawlgeli doona xanaanooyin aad u tira badan oo ay hirgelin doonto dawladda hoose ee Berbera sidoo kalena ay gacanta ku hayn doonto xukiyaha fulinta dawladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Saciid ayaa noo sharaxay adeegyadan caafimaad iyo qorshayaashooda mustaqbalka dhow ee ka fulin ahaan ee waxaanu priority siinay ama si aanu siinay maxay haytay ee danayn weyn aanu siinay kor u qaadista waxbarashada caafimaadka ee biyaha marka aanu caafimaadka gaar loo baxno ee waxaan filayaa in ciidada badan aan khuseysaba soo weydiiseen ee dawladda hoose halka imka marayso caafimaadka gobolka degmada u marayo anigu waxaan hoosta ka xariiqi lahaa oo aan bulshada u cadeynayaa
marka laga yimaado mashaariic aan NHS aan dhisnay iyo howlaha aan qabanay oo ah runtii howlo sustainable ah marka xagga caafimaadka laga hadlayo oo maanta hadii hay'adii naga tagto in ama in maxay tahay wax kala dhacaan waxa caana in MCH badan ama goob badan oo caafimaad ay xidhmaan laakiin marka laga hadlayo qorshayaasha dawladda hoose waxa weeyaan waa mashaariic dhameystiran oo waxa weeyaan sustainable oo qorshaha iyo budgetka dawladda hoose ku jira oo maartay aan waligii istaageynin biidnillaahi tacaala inta waxaan ku kordhinayaa howlihii caafimaad 2018 waxa noogu jira oo aanu dhawaan dhagax dhigaynaa oo aanu maxay tahay in iyagana bilaabaynaa helboosyo iyo MCH cusub oo misal degmada xagal degmada laasxilli gudaheeda maxay ahaytay qaraad raaribool iyo tuulada xididaale yacni shantaasiba waxa weeyaan waa mashaariic caafimaad oo iyaguna 2018-ka inta aanu dhammaan soo kordhiya oo gobolka soo kordhiya runtii marka shaqadii aanu haynay 2018-ka ee caafimaadku waxay noqonaysaa inaanu labanlaabnay 2019-kana insha allah inkastoo aanu gacanta ku hayno in qorshihii iyo budgetkii iyadana caafimaadka waxba ugu jiriya marka muhiimadda ugu weyn ee aan rabno inay dadka reer saxiil iyo reer berbera nala qaataan ama la fahmo waxa weeyaan dowladda hoose ee magaalada berbera inay meel cad ka istaagtay in kor u qaadida caafimaadka aasaasiga ah waxaana xusid mudan dowladda hoose ee magaalada berbera waa dowladdii hoose ee ugu horreysay ee dalka ee hirgelisa mashruuca caafimaadka aasaasiga oo dhammaystiran oo bilowa dee tusaalihiisina wa haysataan marka waxaa filaya su-aashaada jawaabteedu inay intaa tahay waad mahadsan tahay okay kulli mashaariicda caafimaadku sanadadii uga dambeysay weyn baa looga diirinaya oo bulshada ay uga cabanaysay oo ka mid ah adeegyada ugu muhiimsan kharash intee lagaya dowlad hoose ahaan ugu talagashay inaa ku bixisaan saddexan sane ee foodeyn ugu soo haya oo ku jira sanadkan 2018 horta xisaabta dhabta ah runtii iminka dusha kama hayo laakiin in mashruuca shanta sano ah DDF aanu diyaarinay priority-ga labaad ayuu caafimaadku ku jiraa marka halkaa waxaad ka garan karaysaa sida dowladda hoose ee magaalada berbera iyo golaha deegaanku ay u daneynayaan maxay ahaytay dadkooda shanta sano ee soo socota mashruuca aanu diyaarinay ee ahaa maxay tahay DDF-ka priority-ga labaad waxa weeyaan ama mudnaanta labaad waxa weeyaan marka biyaha laga yimaado waxa weeyaan waa caafimaadka marka deqiimo intaa leg ba ku fadhiya qorshahayguna waxa weeyaan saddexda sane iminka soo labadii sane aanu soo dhaafnay iyo sanadka 2019-ka inaanu gaadhsiino ilaa 12 ama 13 MCH oo dhammaystiran oo dowladda hoose gacanta ku hayso hadduu alla yidhaahdo golaha deegaanka ee degmada berbera waxa ay cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen in priority-ga koowaad laga dhigo dhaqaale ahaana loo kordhiyo oo miisaaniyadda sanad walba loo kordhiyo waxbarashadii caafimaadka marka maanta waxaan ka hadli doonaa golaha deegaanka ee degmada berbera waxa ay himiladoodii iyo hankoodii ay lahaayeen in bulshadu ay hesho inay rool ku yeelato maamulka heer degmo ee caafimaadka iyadoo sharciya marka horeba ay leedahay qayb ka mid ah markii golaha deegaanku ay ansixiyeen waxa aad runtii u adkaaday in la dhex galo wasaaraddii caafimaadka oo la qabto heerkii heer degme ahaa ay xaq u lahaayeen waxaan aad runtii ugu mahadcelinayaa oo halkan aan ka ammaanayaa runtii oo qofka maalin walba qofaa taariikha ku suntan wasiirkii caafimaadka ee hore xagla toose oo ogolaaday in maamulka qayb ka mid ah heer degme la wareejiyo sidaa awgeed sanad walba qorshaha miisaaniyadda ay degmadu ay leedahay waxaa la kordhiyaa in caafimaadka heer degmo wax laga qabto marka degmadan berberi waxay ku guuleysatay oo ay haysataa rekoordka ay haysataa taariikhda intii dadkan ay jireen ba waa markii koowaad ee degmo ay hanato caafimaadkeeda heer degmo iyadoo ay yagleesho dhulkoo bannaan iyadu keento ay dhisto ay qalabayso ay shaqaalaha iyadu u qorto mushaharka iyo gunadaba ay u qorto dawadana ay si friya ay u bixiso taa macnaheedu waxay keenaysaa iyadoo siyaasadda qaranka ee madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliland uu u jeexay la raacayo in waxyaabaha inta badan
قالوا ينقع العليان قالوا وحنو كينان مشاريع بينو كينان تبديدنا يجو أك إني نهدو تفل جروب إنه أي واحد هذا أنا لو حوان كوكا بنا سيدو يوسي تريا سيستين برسدو ونغنى يا سيدو يوسي تريا بي أمي هذا قالوا إنه ما كان روت كده وانو كبرنا ما أنت لقالها عشرة عشرة تلاقي قالوا ضد الشعب كا أي واحد ستة وسايوكا شاع في ماتكا غرف ماتكو حدري مكريا مرك هذين هير دمو أنو جارسيسني هير قبلي هير قرنا من جارسين كرنا marka maanta degmada berber waxa ay gacanta ku haysaa saddex xanaano oo iyo saddex daba ay gunta ka yaglaashay dareenay halka uu sareysa ay gacanta ku hayso maanta waxa runtii aan jecelahay in aad uga faa'ideeyo ay dadku bulshadeeda reer berbera hadalka sa qof degmadii berbera ku nool oo magaalada berbera ku nool oo aan ka warhaynin waxa ay doonto hoos degmada berbera qabato oo waliba dhalinyaro aqoonyahan oo heerta macdeeda ayaad arkaysaayo aan warba u hayno waayo inta badan dadku waxay ku baraarugaan in wada la sameeyo iyo in iskuul la sameeyo iyo in garanaysa dhismayaasha way ku baraarugaan oo dhismaha way taaban karayaan laakiin waxa ka hawl badan dhismaha la dhiso inuu sheegan shay sii jiraya oo sustainable u ahaado ayaa ka hawl badan waayo wadada hal mar baa lacagta la bixiyaa صوت السنوات فرت السنوات دمنا ولا انتفاع صلاة لكن من معانين والبا ساعد والبا بل والبا سند والبا أبا هن برتت كذي أي نص ما يعني بشدة ويقول هن دكان كذي من ببرع كوسي جوتني يعني وقت جودي مدي حلوت كودا كوسي عم بحنا يعني واي إفنا يعني واي واحد أيه النور أيه هم شيء يعني بشدة إذا فلنت تفرد كدر لكن أنت سكك كعضاء يجوا بحن عادكم مشكوشين أنت سكك كعضاء horta taabo magaalada intan oo dhisme oo shaqeynaya oo horo shaqeyn jirma magaalada ka dhisan hadii aanad adigu baahiba u qabin xanaanada ee xanaanada hooyada iyo dhallaanka ayaa u qaba baahi u qaba hooyada iyo dhallaanka waa halka uu qarankan koonka maba in hooyada ilmaha u musho ilmaha iyo hooyada ku musho ma mudakar ka noqdaa marka halkan waxaan uga faa'iideysanayaa chaniskay uga faa'iideysanayaa waxa ay ka culus tahay sanad kastaba toban wado ku dhawaad oo la dhiso waxa ka culus sustainable inay ahaato wax sii jira oo joogta loo helo shaqaaluhu wax leeyahay rani koosu mushaar buu leeyahay leer buu leeyahay biyo leeyahay nadaafad buu leeyahay dawo buu leeyahay la soo iibin waliba aan loogu talagelin laga sii faa'iideysto lacag lagu isticmaalo runtii aan ku amaanayo wasaaradda caafimaadka iyo halwadanadeeda oo doctor mashruu horeeyo sidaha gobolka uu horeeyo ama runtii ku amaanayno sida ay u manage kareeyaan ama ay u maamulaan wasaaradda caafimaadka iyo halwadanadeeda waayo siyaasadda inna wasaaradda waxa la wasaaradda ayaa leh in anaga ah marka mar walba siyaasadda waxa lagu shaqeynayaa siyaasadda wasaaradda caafimaadka ayuu mar walba lagu shaqeynayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland dhowr jeer oo uu socdaal ku yimi magaalada Berbera waxa uu ka mahadnaqay siday u wada shaqeeyaan dawladda hoose ee Berbera. Waxa uu sheegay in ay ka mid tahay dawladaha hoose ee ugu dadaalka iyo waxqabadka badan dalka marka la eego caafimaadka oo ay kala shaqeyso. Waxa farxad weyn ii ah inaan goobjoog ka noqdo xarika jarista xarun ka mid ah xarumaha ku soo kordhay wasaaradda caafimaadka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dawladda hoose ee magaalada Berbera, gobolka, bahda caafimaadka oo suurageliyay in MCH-ka wadajir ku yaalla magaalada Berbera ama Jaamacadda inay ku soo biirto tayeynta adeegga caafimaadka, horumarinta caafimaadka waddanka. Waxaan kaloo mahadcelinayaa sidaha caafimaadka gobolka iyo inta la shaqeysaba. aad iyo aad baa mahadsanid waxaan rajaynayaa in tayeynta caafimaadka ay xaruntani ka noqoto hormuud. Barnaamijkan intaasi hayeyna ku soo gabagabeynayna waxa uu qayb ka yahay barnaamijyo aynu ku eegi doono adeegyada kala duwan ee loo qabtay bulshada magaalada Berbera tan iyo waqtigii lasoo doortay golaha deegaanka ee waqtigan hogaamiya xafiiska degmada looga taliyo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Mukhtar Cabdiraxmaan Maxamuud ah iyo dhammaanba bahda telefishinka qaranka ee Soomaaliland. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قرر بعض
caafimaadka caafimaadka caruur iyo erool dadku u wada cawdaan midnaan caynaynin oo carabina hala iseeyo ururka caafimaadka Oh, my God.